قدومي هاي دقحون تيجي بركة عياش قرن كسومالي لان عبد الكريم أحمد محمد حنيف أي حريقة كتشرد اسمع عزبو واللوسمي يعيدا كإلى لضع حدودها يدق مدى بالقبل يا قبل كهود مناسبة أنا يوحى قب شوكا ها برسابك قبل كهود أما يركو حجين كدق مدى بالقبل لي تليكو حجين نذا لا أنت الصعود على يبليسك يها يد يدو هير قرص مشروع عني وقارن توحى هالك عسي كها لا يبرسابك قبل كهود يما يركو حجين كدق مدى بالقبل لي وحنا يزود وين عدك سوء كغيب غاتي مشروع عني هيدا UNHCR وحن كلون هالك نقوم هذا علنا يا هيدا فوليسي NRC يطبحه UNHCR با تمانتي بعد يا دود ما سنتي ما له هاي كل اللي أنا كمسؤولية أنا صارن قبلهان اسمع ما أنت أنا وريج إنه يه إيميجريشن كلا لانت الصعود على كا إن واجبات كنا صارن واحد تهاي اسمع على نقول ريجي إن أنا لاشنا هادو الله ده إن كل اللي هو مقالة حدودية مقالة ده بلي قبله يهال كان لقى دسي واحد بدن بكتير تونا هذا تهاي وايو حنو هاي دبته وين dadka ka soo golay tigaa dhibaato weyn waxay aan qoladan immigration kuna laanta socdaalka immigration ku waxay aad iyo aad ugu hawl galaan inta badan bariyahan damana dardar badan ay la soo bax ay ku soo kordhiyeen aan waxay ku soo kordhiyeen khanidi iyo dadkii iska socday uuna tooska u socday in ay la kulmaan ay soo qabtaan farxad weyn bay noqotay maanta in halkan lagu furo immigration ki gobolka Hawd oo muddo badan aan u baahnayn waayo halkan waa meel xuduud ah waa meel xasaasi ah ee looga baahan yahay marka amniyad ku jiro amalka marmaanka ah inayna inuu ka maqnaado immigration-ku aad iyo aad baan ku faraxsanahay ciidanka soo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay jasaakallahu khayr gudoomiye iyo hay'adihii fariyay برنامج كان جورجنا لو قلنا سيو آدي آد بانو جمه النقينا يعدي كقريب قاعدة تبع هذا قبل كتاعي يهدي هيدي نوفلي يي تاعي بقى آدي آد بانو جمه النقينا لما أنتي نوكم هالسنتين وحنا نديارون هاي مانتي لأنو كلو رجنو وأنو جور رجسان أنا ورا وحنا بلن قاعدة إن أنو جورجا سدا أنو جور استن أنو جور رجسان أنو ضيع ترنو يا آد بانو جوف رح صلنا يساكه in gobolkii oo magaalo xuduudeeda laga furay immigration-ki anaga khaasatan bilaysahan muhiimad weyn bay leedahay markii aanu jirin immigration-kan dadka bilaa sharciga ku soo galaya wadanka dib fara badan bay lagu hayeen haday tahay khanida haday tahay dad kale oo iska socda oo aan muwaadiniin ahayn aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay in la furo immigration xafiis kiya immigration ka gobolka hay'ada UNHCR iyo NRC ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaanay tilmaameen dhismahan iyo tacabkii ay galiyeen waxaanay dadweynaha reer Bali gobolka kula dardaarmeen inay ilaashadaan dhismahan gabagabadii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay'ada qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliland Cabdi Kariin Ahmed Maxamed Xinif waxa laga yaabay in la isweydiiyo hay'ada qaxoontiga iyo barakacyaasha immigration ki maxaa isku xil xagee iska soo galaan waa suuragal dad badan oo isweydiinaya meel ka jooga wax naga dhaxeeya ciidanka socdaalka hay'adda qaxootiga iyo hay'adda UNHCR hal shay baa naga wada dhaxeeya waa dadka socotada ah nooc ay doonaan baa socdaan qayb baan iska galaa oo dadka qaxootiga ah ayaan iska galaa ama dadka magan geliyo doonka ayaan iska galaa oo weyn ciidanka socdaalku ay ku horeeyaan ay noo soo gudbiyaan sida daraadeed xafiisyadeedu had iyo jeer ma kala baxaan mana kala maarmaan way isku xidhan yihiin sida daraadeed ayaa hay'adda UNHCR sanadkii 2022kii dabayaaqadiisii waxaanu heshiis ku galay oo ku heshiinay oo isla ogolaanay in la kordhiyo awoodda ay ciidanka socdaalka Soomaaliland ay ku shaqayn karaan waan uga mahadnaqaya waxaanu ku ballanay way fuliyeen muddada wixii ka dambeeyey way u soo kordhiyeen gaadiidka ilaa 2 gaadi way siiyeen waanu ku wareejinay waxay dhiseen 3 xafiis mid ka yahay maanta aynu furayno midna uu yahay Wajaale oo 19 bishaanu furi doono midna uu yahay Gorayacawl
ولباتنك بيشيسنا نفوري دونا سيدا كوانا قلو ايانا دمشتر مي واحا كوحيق دونا فيلنا سنة كنيني فولين دونا صدح كلايا يقونا ان شاء الله حريرات بلديك ايرقابة اما عينبا ميلا هاينا ينو حكي فولين دونا ينو رجيرنا معنى واحوا يوحا نوشيس كنا هاي مدافر سنة دو سيد حفيسنا رسال سيد حذيوه الرينا السنة قده بي كل سيد آدي آدبان مركز لوقو مهادنا غيا هيدا يونا الشعر wuxuu gudoomiye gobolku yiri dhowr jeer hore la dhagax dhigay xafiiska migration horta deenu ma nan dhagax dhigin mala dowladda dhagax dhigtay tii kulmiye ma ahayn horayshii dambaysaba waa kuwii qoliyi horey day ahaayeen anagu waanu dhagax dhignay october ma dhagax dhignay february waa wareejinayna waa saddexdii bilood ismaashii suuday uun ayaan filayaa inay tahay